xisbiga waddani ayaa cambaareeyey sida ay xukuumadda somalilan uga jawaabtay mudaharaadkii laascanood musharax madaxweyne ee xisbiga waddani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay sidii ay xukuumadda somalilan uga jawaabtay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada laascaanood cerro ayaa fal wuxuushnimo ah ku tilmaamay sidii ciidammada booliisku ay u joojiyeen mudaharaadkii lagaga soo hor jeeday dilalka muddooyinkii u dambeysay ka dhacayay magaalada laascanood waxaan si adag u cambaareynayaa falalkii wuxuujnimada ahaa ee ay xukuumaddu shalay ka geysatay magaalada laascanood wax la aqbali karo ma ahan in iyada oo aan weli gacan ku dhiiglayaasha haldoorka reer sool gumaaday aan waxba laga qaban in haddana shacabka waxyeello soo gaarto ayuu yihi ciro waxa uu xukuumaddu ugu baaqay in ay si adag oo qoto dheer wax uga qabato dilalkan soo noqnoqday ee in dheer garadka reer laascanood lagu beegsanayo Diyey. in lasoo afjaro falalka amni darada ah islamarkaana la sugo nabadgelyada gobolka sool ciro ayaa dhinaca kale shacabka reer sool ugu baaqay in ay isxakameeyaan oo ka, ka qayb qaataan ilaalinta amniga shacabka reer laascaanood waxaan ugu baaqaya in ay isxakameeyaan nabadgelyada ilaalinteedana ka qayb qaataan islamarkaana meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo khatar gelin kara nabadgelyada gobolka ayuu yidhi ciro ciidamada booliska ayaa awooda ku kala kaxeeyey dadweyne shalay magaalada laascanood ka dhigay mudaharaad rabshado wata oo wa ay uga soo horjeedaan nah dilalka dablida al la aqoonsan ay ka geysanayaan magaalada laascanood